tusaale wanaagsan iyo tilmaan baan bixinaya. Tusaale wanaagsan iyo tilmaan baan bixinaya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين داوديال ملك استوات جوكتان وحد كسو دواتين برنامج كيني إليس وبرنامج كي آنكو حوور مني شخصيات كعددك باهي دا قارك لأي ودا شي اندل كينا جمهورية دا جبوتي ملك استوات نغل صعوتانا حالكني وادل في شك عالمي جاي جمهورية جبوتي سيك استوات برنامج كاد داوانسان داودة يدق استباه nabad iyo caafimaad ku waara. Dhageystay daawade barnaamijkeena Eleys ee dadka baahida gaar kale, markasta wuxuu u heelan yahay shakhsiyaadka dadka baahida gaar kale, waayo waa ballan ay qaaday telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti inaan ku beegsanno qof kasta oo baahi gaar leh meeshuu doono ha joogay dalka dibadda iyo caalamkaba, waayo waa fursad ay siisay maamulka sare iyo shaqaalaha golaha raadiyaha ee telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti arrimaha dadka baahida gaar kale saaxiibadayaal inaan u soo xuubsiibano. Sidaa daraaddeed toddobaadle barnaamijku weeyaan maantana waxaan yahaynaa qayb yar oo cajiiba oo la yaab badan. Haddaba daawade, fasaxii aanu ku tagnay magaalada Boormo barakaysan, saaxiibadayaal, waxaanu ka qayb qaadanay 22-kii bishii 8-aad 2022-ka habeen Dima Suwara amba habeen ay axdi baxso shaqsi baahi gaar leh oo da'yar oo la yiraahdo Khadar Maxamed Diiriye oo ku magacday Abwaan Abraar wuxuu qoray buugan oo gacanteeda ku jirta oo ugu magac daray Daryeel Naafo. Daryeel Naafo horaa loo yiri saaxiibadayaal, magac bilaash ma baxee, waxay ka dhigan tahay shakhsiyaadka dadka baahida gaar kale oo dhan in la daryeelo oo la garab joogsado. Maasha allah, innaga dalkeena jamhuuriyadda Jabuuti Birzangeele shakhsiyaadka dadka baahida gaar kale barbarkiisuu dhigay oo wuxuu yiri dadka baahida gaar kale anigu shakhsiyan aad iyo aad baan u babartaaganahay. Haddaba daawade, buugan Daryeel Naafo waxa uu ka sheekayn doonaa sheeko laga yaabay iyo qeybo kala gedisan, balse buugu hay dambeeye habeenka isaga fasixii aan ku tagnay magaalada Boorama fursadii aan la kulanay waxay bilaabatay qadar fiidkii ugu yaraan ilaa 9:12 habeenimo iyo wax ka badan ayaa la soo gabagabeeyey. Haddii aan nahay baahiyaasha barnaamijka Eleys ee dadka baahida gaarka leh ee ka socda telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan isku daynay inaanu ka faa'iidaysano dadkii faraha badnaa ee ka kala yimid wadana fara badan. Laba nin oo baahi gaar leh waxay ka yimaadeen qurbaha. Barnaamijkan wuxuu ka dhacay Boormo barakaysan, Hargeysana waa laga yimid, Jabuutina waa laga yimid jijigana kadaalig. Jabuuti waxaa goobtaa ku sugnaa oo magaca Jabuuti iyo sharafta Jabuuti huwanaa laftigeega oo ah Cabdirasaaq Ibraahim Cali oo magaca jamhuuriyadda Jabuuti ku hadlayay. Sidaa daraaddeed, waxaan haddaba aan jeclaanay kolkii barnaamijka xafladda uu dhammaaday Abwaan Abraar waa Khadar Maxamed Diiriye oo ay babar taagan tahay marwadiisa iyo nin cajiib ahaayo oo Cabdulaahi Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Caateeye iyo madaxdii faraha badnaa ee ka socotay Soomaaliland iyo magaalada Boormo barakaysanba ayaa ninkaa kusoo geliyay hoolka si farxad iyo faanfaan. Saca badan ayaa isjiiray, khudbado fara badan ayaa goobta laga soo jeediyey. Daawade, haddaba haddaan ahay laftigeyga oo Cabdirasaaq Ibraahim Cali, waxa aan isku dayay maadaama ka socdo jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena aan ahay qof baahi gaar leh, dadku meesha joogana ay ahaayeen shakhsiyaad baahi gaar leh, waxaan isku dayay in aan wareysi ka soo qaato shakhsiyaal fara badan oo goobtaa ku sugnaa. Haddaba daawade, qaybaha barnaamijkeena maanta iyo toddobaadkan way kala gedisan yihiin. Ugu horeyn, bal waxaan isha ku qaban doonaa barnaamijka laftigiisa ee aan ku soo duubnay magaalada Boormo barakaysan annagoo ugu horeyn wareysi la yeelanay Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Abwaan Abraar, isla markaana ah qoraa iyo abwaanba. Bal wareysiga aniga dhexmaray
abwaanka da-da yar ee baahida gaarka leh ee buugan qoray Daryeel Naafo, bal dhammaantiin daawadayaal meel kastoo aa ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti, fadlan bal halkan soo wada eega. Adiguna aada baad u mahadsan tahay safarkaad ka soo gashay Jabuuti adigoo caawa ku caawinayay buuggaygi Daryeel Naafo. Waxaanu caawa ku wada caawinaynaa bahda naafada magaalada Buurama, ayaanu ku wada caawinaynaa xarunta gobolka Awdal. Marka run ahaantii waa ku dhowahay barnaamijkan inaanu kaga faa'iidaysano bandhiga buugga Daryeel Naafo. Aad baad u mahadsan tahay. Mudane abwaan abraar, waxaad iga warantaa imise sano ayay kaa qaadatay, imise kaa qaadatay u diyaar garowga? Waayo omeen ma dhib yara, way dhib badan tahay qof baahi gaara leh oo qoraala. Waxaan ogahay inta jeer uu ka dhacayo dhibta badan uu la mutaysano iyo aada u tiro badan, sidaa daraaddeed bal intee kaa qaadatay adigoo soo koobaya? Aad baad u mahadsan tahay. Markaan buuggan Daryeel Naafo aan bilaabayay, waxa ay igu qaadatay inaan waqti sannada aan qoro. Waxa ii saamaxay waqtigayga oo inta badan aan xaafadda ku qaato inaan ka faa'iidaysto inaan soo saaro buugga la magabaxay Daryeel Naafo. Markaa waqtiga aan fadhiyo ayaa ii saamaxan odhan karaa inaan waqti dhow aan maxadanay buuggii ku soo gebagabeeyey kadibna aan ku soo bandhigay. Yaa salaam, sida aad soo daawateen haddaba aad iyo aad baan ugu farxay abwaanka da-da yar Khadar Maxamed Diiriye, abwaan abraar isla markaa qoraaya. Hadalladii qaarkood ee goobta laga jeediyey haddaan madaxayga dib u baadho waa markii ugu horreysay magaalada Buurama barakeysan lagu soo bandhigo nin baahi gaara leh oo qoraaya, isla markaa nin baahi gaara leh oo qoray buug ugu magacdaray Daryeel Naafo oo ka xoog urramiyey arrimaha dadka baahida gaarka leh. Haddaba daawade, dabcan intaan kuma kubno quraata haddii aan ahay baayayaasha barnaamijka dadka baahida gaarka leh eleys ee ka socda darfishanka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti, kolkeen goobtaan ku sugnayn magaalada Buurama barakeysan. Waxaa goobta kale oo ku sugnaa oo aad iyo aad isna aan ku faraxsanahay sida uu wareysiga iga ogolaaday aniguna wareysa mikrofoonka aan hoos dhigay, waxa weeye guddoomiyaha ururka dadka baahida gaarka leh, waa ninkii la yiraahdo Daahir Jaamac Diiriye. Daahir Jaamac Diiriye, maasha allah, sida la ii sheegay waa nin aad u firfircoon, isla markaasi wareysigana raalli ka ah TV Jabuutina daawaday. Bal han daawana iminkana Daahir Jaamac Diiriye, isna wuxuu yiri: waxaan ku soo baxnay Hargeysa, waxaan u imi Buurame, buuggan uu soo bandhigay abwaan Khadar Maxamed Diiriye oo la yidhaahdo Daryeel Naafo, si aan uga qayb qaadano ama aan u dhiirigelino muddada uu buuggaasi socday oo sanad ku dhowna, yacni inuu dadaalay baa halkaa ka muuqanayso. Oo ninka maanta sagaalka jeer uu qalin ku dhacayo ama uu buuggu ka dhacayo ama kombyuutarku ay dhaatada uu iska taaban karo, inuu isku soo saaro muddada intaa leeg buug xambaarsan baahiyo fara badan. Annagu waan daawanay barnaamijka ka baxa Jabuuti ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa weeye jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan halka ka salaamayaa anigoo ka faa'iidaysanaya madashan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Giile iyo marwadiisa Khadar Maxamuud Xayid. Waxaan leedahay hambalyo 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 inaad dalka hogaamisaan ood horumar gaadhsiiseen baan idinku hambalyeynaynaa. Istaal Caleeg, halkan nagala socotaani asxaaba iyo daawadayaalba, waa darfishanka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti, waa barnaamijkii eleys, waa barnaamijkii dadka baahida gaarka leh. Sida aad soo daawateen markii fasaxaan ku tagnay magaalada Buurama barakeysan, dad fara badan ayaa halkan kusoo wareysanay. Haddaba qofkii u dambeeya soo daawanaysa wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dadka baahida gaarka leh Daahir Jaamac Diiriye. Haatana nasiibkayga waxaan la kulmay oo goobta ku sugnayd gabadh baahi gaar leh, isla markaa suxfiyada oo ina la yiraahdo Nuuro Cali Nuur. Nuuro Cali Nuurna daawade waxay tiri: waxaan ka imi magaalada Hargeysa, waxaan ku suganahay magaalada Buurame. Aad iyo aad waxaan usoo dhoweynayaa buuggii annagana matela, annaganaga socda, annagana sifaynaya ee uu qoray walaalkay abwaan abraar. Aad baan usoo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sababtu ay tahay
وابوغ أنغا نمتلا وابوغ أنغا نغا شاكينيا وابوغ أنغا درنغارا نولي وانا هبين آدو قاليا ونسود وينينو هدي آنو نهي داد كباهي هقار كاليه دمان تود هل كانو حنباقو قدير يا دمان أمد المسلمين تا أمد آنوالالها نهي أمد محاي هاي تولو نمتلا انتا نغا دمقطا دمان تود وحا آليا هاي dadka kabaahiya gaarka ale yaan la ilaawin waa in sigaar loo xuso sigaar loo xasuusto annaguna waxaan doonina inaannu maxay heeytoolo helo garab istaag aad weyn aadna waan u soo dhaweynayaa buugan iyo habeenkanba waxaan uga yimid Hargeysa yaani sidaan walaalkay u garab istaago Hargeysaan uga yimid aadna waxaan u soo dhaweynayaa walaalkay Cabdirasaaq oo ka yimi magaalada Djibouti oo gaar ahaan TV Djibouti anaga laftarkayguna waxaan ahay wariye wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa baahda saxaafadda aanu ka wada tirsanahay maasha Allah tabaarakallah waxaan aad u salaamayaa suxufiinta Hargeysa dhamaantood baahda warfaafinta wasiiradeeda agaasimayaasheeda waxaan aad u salaamayaa baahda TV Hargeysa radio Hargeysa dhamaantood inta afka Soomaaliga ku hadasha ee wariyeyaalo dhan ayaan salaamayaa Caleeg dhamaantiin telefishanka caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti heegan wuxuu u yahay mar walba shakhsiyaadka dadka baahida gaar kale meel kasta ay ku joogan dal iyo dibadba hadaanahay shaqaalaha golaha raadiyaha ee telefishanka Jamhuuriyadda Djibouti inaannu beegsano waayo barnaamijkeena wuxuu ka baxay amba uu ka yahayba barnaamijyada ka baxa telefishanka ee qaarada Afrika waa barnaamijkii ugu horeeyay ee ka warrama shakhsiyaadka dadka baahida gaar kale isla markaana barnaamijkii ugu horeeyay toddobaadla ah mar aan wareysanay laftigay aan wareystay niman saxufiyiin oo waaweyn Alla weyne waxaan ilaaliniba waxaan nooga wareertay qurbaha idinka soo arkay ma jira barnaamij toddobaadla ah oo joogto ah waxay ugu jiraan Cabdirasaaq oo maya laakiin waxa jiray raadeen bararka qaar kood waa bille ama waxa dhici karta dhowrka bilood iyo mar la qabta laakiin barnaamij baahi gaar leh oo ka xog warma arrimaha dadka baahida gaar kale isla markaa joogto ah oo waliba uu ka xog warmo qof baahi gaar kale qof baahi gaar leh ya salaam Djibouti ya kuwa waa sharaf iyo mudnaan u soo hoyatay dalkeena Jamhuuriyadda Djibouti hadaba daawada sidoo kale waxaan la yeelanay ninka hadda soo daawanayseen asxaabadan bay ahaayeen waxaan wareys la yeelanay ninka loo yeedo Khadir Mustafa Caabi oo ku magacdhay Kurlibaax Kurlibaax laftigiisa kolkii aan ku sugnayn goobta iyada ah xaflada weyn ee lagu qabtay hortay race ee magaalada Boorno Barkeysan runtii wuxuu ahaa nin qosliyaaya oo sheeko la yaab leh soo jeedi saacadkan aad bas ku jiray balse laftigiisana wuxuu yiri salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa Khadir Mustafa Caabi oo ku magacdheer amba loo garan og yahay Kurlibaax kulay buugan anagu naga turjumaya oo gudoomiye Abraar soo qoray abuganka maxay ahayd naafada ayaan oran karaa ah maxay ahayd cid anagana mataleysa kulay waxa qadarinta aan u hayo Abraar waxa cadeynaysa masaafada iyo xawaaraha uu soo jaray kalgacayl iyo walaaltinimo iyo muhubbo aan u qabo waxaan kala u qabaa maxay ahayd inuu anigaa matelayo buugana anigaa matelayo shakhsigan soo qoray aniga ay matelayo insha Allah waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay maskaxda waafsiiyo xoog iyo Ilaahay u barakeeyo qoyska uu ku tabacayna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ubad xalaala ka siiyo oo maxay ahayd anfaca oo riixa qabta qamcaha qabta halkan waxaan kale oo ka salaamayaa shacabweynaha reer Djibouti oo leeyahay waxaan la joogaa wariye Cabdirasaaq waxaan la joogaa oo baahi gaar leh oo nimateli kara oo maxay ahayd kulay waxa isku kaay keenana waa baahi daruuriya waxaan leeyahay gudi saxufi buuti waxaad naga gaarsiisa madaxweynihii waxaad naga gaarsiisa salaan naga gaarsi iyo marwadiisa iyo dalkii reer Djibouti oo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad waad nagu soo booqatay anaguna Djibouti ku soo booqano shacabkii reer Djibouti iyo dadkii baahiyaha gaarka lahaa aan ku soo booqano waa tahay damcan waxaa soo daawateen qaybo kala gedisan oo kala jaajada oo aad iyo aad u la yaab badan hadaba qaybta ee kooban ee iminka aad soo daawateen dabeeqadii waxaan ku soo afjarnay oo barnaamijkaasi isaguna nin daayir u leeyahay Suleyman Maxamed Xasan oo isaguna wareysi aan ka qaadnay dadfiga Djibouti oo ku farxay ee ugu tagay magaalada Boorno Bargeysa agaasimayaasha ka midka wasaaradda waxbarashada ee Sayniska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanahay xog isgaarsiinta
aad baad u mahadsantihiin dhammaan hadalka waa la dhameeyey dhammaan dadka isugu yimi buugan shanta gobolka kala yimi iyo dadka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliland oo dhanna hambalyaan u diraya waxaan si gaar ah hambalya ugu dirayaa walaalkayga qaaliga abwaan khadar maxamed diiriye abraar buugana aad baan soo dhaweynayaa waxaan mar labaad u mahadnaqayaa wariye ama suxuufi cabdirasaaq waxaan soo daawanay qaybihii kala jaajaadka ahaa ayaa soo daawatay ee kala gadisnaa haata si daawada bal waxaan dib ugu noqon doonaa buugan ku jira gacantayda ee aan ugu magacdaray daryeel naafo waxaa soo bandhigay nin la yidhaahdo khadar maxamed diiriye waa abwaan baahi gaara leh dabcan waa nin xaalaantiisa ka raaliya waxaynu ogsoonahay marka la yidhaahdo baahi gaara leh dadku inta badan waxay tiriyaan oo yidhaahdeen lixda lixaad indhaha kooba labada gacmood iyo labada adimood ninkan daada yar ee khadar maxamed diiriye abwaan abraar isagoo wuxuu leeyahay afar lixaad buu leeyahay gacmaha uu ku lixaad leeyahay isla markaa cagahana uu ku lixaad leeyahay iyadoo taas ay jirto haddana rabbigii abuuray ee sidaa u doorto ayuu raalli ka yahay maraan ku sugnaa goobta iyada ah magaalada boorama dhinaca raadiyahana wuxuu yidhi cabdirasaaq oo qadarka ilaahay keeno lagama ordo oo alxamdulillah baa la yidhaahdaa dadkuna waxay yidhaahdeen khadar maxamed diiriye abwaan abraar waa nin firfircoon oo jecel horumarka naftiisa iyo shaqsigiisaba inuu hore u wado oo hore usii qaado haddaba daawadee buuga laftigiisa haddaan qadar iyan kuduu joogsano amba uu soo qaatay sheeko la yaab leh waxaa intaa u dheer khadar maxamed diiriye abwaan abraar waa nin qoraaya wuxuu yidhi markii buu yidhi cabdirasaaqow buugan aan diyaarinayay nin baa ii yimid buu yidhi isagoo ah shaqsi laxadla oo baahi gaara leh gaar ahaan shaqsiyaadka wata baasiya kudul socda waa kuwa anigoo kale ah anuu shaqsiyan daawade baaskiil ayaan ku socdaa rabbi baa ii doortay kun jirna gacmahan kor u taagay waxaan ilaahow mahadda adaa iska leh haddaba waxa weeye ninka uu ii sheegay uu yiri buugan ayaan qeyb kamida ayaan ku soo qoray wuxuu yiri wiil baahi gaara leh oo baaskiil wata ayaa gabadh bay is caashaqeen cishqi iyo jacayl ayaa dhex maray gabadhaasu baraha bulshada ayay iska barteen oo inta badan sawir ahaan ayaa sawir ahaan buu u diri jiray iyaduna waxay soo diri jirtay iyadii oo taagan oo laxad qabtaa sida imikada fishaka aad ka daawanaysaan muuqaal ahaan qaarkaa saroo kale yuu u diri jiray gabadhii ninkii waxay isku raaceen in haddaba hadday saatay marka in muddo isbarteen sheeka dhex martay telefoonadii iyo facebookii waxoo dhan laga wada sheekaystay ayaa wuxuu yidhi walaashay gaxliso waxaan jecelahay in aynu kulanno oynu is aragno marxabo oo keliya bay tiri waxay ku ballameen meel kamida ayay ballanta ku dhigteen waxa dhacday gabadhii goobtii taagan ayaa ininkii oo baaskiika lagu riixayo ayuu ninkii gabadhii soo hor joogsaday waxa dhacday mar aliya markuu wiilkii baasiika lagu riixayay ee baahida gaarkale ee gabadha jeclaaday markuu soo hor joogsaday horta waxaa dhaqaaqay ninkii riixayay ilee labadooda dana gaara ayaa ka dhexeeyo inuu qof maqlo diyaar loomaaha ninkii riixayaa dhaqaaqay inantii kolkii baaskiilkii aragtay ninkanu baaskiil lagu riixaya ah waxa ku dhacay anfariir waxa ku dhacday naxdin way ka dhaqaaqday markaa buu ka yiri walaalay macaane maxaad iga dhaqaaqaysaa miyaana kamid ahayn bulshada inteeda kale markaasay igu celisay warna dhaaf oo naga hor dhaqaaq ma adigaa qofka facebook aan iska baranay warma laftigaaga kuma arki karo markaabuu ku cushay uu yiri walaal macaane ma waxaad igu nacasaa baahida gaar kale ee ilaahay keenay iyo baaskiilkan ku dul fadhiyo war orog bay tiri danahaaga qabso ah shaqsiyan anugu cabdirasaaq aad baa naga xumahay waayo allah subxaanahu watacaalaa ilaahay ummaddiisa u siman yihiin siday farahaagu ay u kala dheeryihiin iyo bini aadamkuna ilaahay u doortay qofa sida uu abuuro waad aragtay qof cas baad aragtay qof fuduu baa aragtay qof dhuman baa aragtay qof buuran baa aragtay qof gaaban baa aragtay qof dheer baa aragtay waa arrimaha ilaahay u gaarka ah haddaba daawade waxaan aada u xiiseynayaa oo habboon labada qof ee ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada keeno haddii adigu aad tahay shaqsi baahi gaara leh oo aad jeclaato gabadh lixaad qabtaa gabadha lixaadka qabtahay fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad qofka baahida gaarka markuu kula hadlo uu caashiq iyo jacayl guur xalaala uu ka dambeeyo inaad la qaado
adigaagna lixaadka qabo ninka lixaadka qabo waad isoo eegayow laftigaagu hadday ku jeclaato gabadh baahi gaar leh gaar ahaan gabadh baaskii wadato ama gabadh bila arag ah hadday ay ku jeclaato ha ka hoos kicin qadarka ilaahay ma ogide daawada waxaa la yidhi xabaalaha iyo dadka baahida gaar kaleba waa lagu soo biiraa waxaan ogsoonahay xabaalaha maalintii ilaahay keenaba shaqsiyaad fara badan ayuu rabbi ka gutay ammaanadiisa oo saacadda ayaa ka dhammaata waxaan ogsoonahay dadka baahida gaarka waa lagu soo biiraa imisaad ogtahay amba aragtay oo saaxiibka ahaa oo lixaad qabay oo maanta fadhiya imisaad ogeyd oo indhaqabtay oo maanta ka mid ah shaqsiyaadka bila araga wallaahi baan aanu ku dhaartay waxaan ogsoonahay dad badan oo aan garanayo oo horay u lixaad qabay ayaa maanta ku soo biiray shaqsiyaadka dadka baahida gaarka leh waanas qaarkood waa saaxiibliilahay baana waanas ognahay qaarkoodna waxaan leeyahay wixii rabbi keenay ku rabbi kas hadaba daawaday barnaamijkeenu waa dabyaqadii balse inta aanan ka bixin hambalyo waxaan u dirayaa asxaabtii igala qeyb qaadatay kolkii aan ku sugnaa magaalada Boorama barakeysan oo barnaamijka isaga suurto gelisay waxaa ugu horeeya xildhibaan cabdilaahi axmed caatey oon ka leeyahay hambalyo gabadh la yiraahdo shukri cabdi cabdilaahi oo ku magac dheer shukri sharaf ma iloobi karo nimco cumar xuseen oo ina ku magacdha nimco nuura iyo weliba ninkii kamarda ii hayay sadaam waaxaidilaahi dhammaantiinba iyo mustafa muuse oo ku magac dhaar mustafahami cid kastoo ku sugnayd habeenkii barnaamijkaas uu ka dhacayay dalyeer naafo buugaa lagu soo bandhigay oo goobta joogtayba waxaad ilahay saaxiib adeer haatan anigoo jooga jabuuti idinkoo jooga caalamka gaar ahaan jooga magaalada Boorama barakeysan habeenka isaga hawada idinka salaamaya haddaba hambaligaar waxaan u dirayaa saaxiibadeeda haatan kamarada ila hor joogta iyaguna sir kuwa kudub iyo sirjooga iyo kuwa dufadhi mashiinka waxaa leen saaxiibadayaal waana hambalyeena waayo waxaan ku faraxsanahay waxaad tihiin shaqsiyaad lixaad qaba indhaha iyo gacmaha iyo mijaha rabbi idin siiyey ee aad mar walba ugu adeegaysaan dadka baahida gaar kale meel kastoy ku joogaan dalay dibadba allah hadii barakeeyo abaalkiina rabbi haydii gudo waxaan u hambalyeenaa isku dubiraha barnaamijka dadka baahida gaar kale waa gabdoon cabdi cawaal xasan daawade tan iyo toddobaadkii nagu soo aadeen saaxiibadayaal inta ka horeysa waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo adigu boodayso walaa